بسم الله الرحمن الرحيم. عاوه لبدا بشا جنايو لبدا كل لبي لباتنكا وحا غودغا دورشوينكا بونتلاند حرونتيس شرر مانتو دن كسوداي الا يا عاوه وجدويكودا انو ايدي فسيري دونو ايا غبغبدي وحا انو كسو سارني ان ورصحافدهد ان دونيو ان ان ادلا وداغنو حرونتا غودغا كوميل غاركا دورشوينكا بونتلاند maanta labada bisha January 2022ka ee xubnaha gudiga shir degdeg ah waxa ugu yeeray gudoomiyaha gudiga Guule Saalax Barre wuxuu ku wargeliyay inuu iska casilay gudoomiyihii T-Bag isagoo ku sababeeyay arrimo u gaar ah wuxuuna guuleed uga mahadceliyay xubnaha gudiga wada shaqeynti iyo kalsoonidi keentay sida wada jirka ah inay uga gaareen guulihii doorashooyinka saddexda degmo ee qof iyo cod ee ka dhacay qardho eel iyo ufayn 25kii bisha October sanadka hore 2022kii gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu shacab weynaha Puntland ee adeegga dawladda ururada siyaasadda ururada bulshada riidka ah iyo daneeyayaasha caalamka ee Puntland sida gaarka ah ugala shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda uu xaqiijinaya in waajibaadkii iyo hawlihii loo igmaday ee gudiga T-Bag uusan waxa kale gelin gelina doonin isla mar ahaantaana shaqadii gudigu uu bulshada u hayay ay halkeedii ka sii soconayso. Sidaa daraaddeed galabtii kulan degdeg ah waxaa isugu yimid xubnaha gudiga sare ee T-Bag iyagoo xaruntooda ku shiray ayay waxa ay doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen si kumeel gaar ay u doorteen kadib marka gudoomiye ku-xigeenkiina uu is-casilay kaas oo loo igmaday gudiyadatan ama gudoomiyaha cusub inay sii wadaan howlaha gudoonka waxaana gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub sida kumeel gaarka loo doortay ay kaliyihiin Cabdirashaaq Axmed Saciid gudoomiyaha iyo Cali Jaamac Faarax gudoomiye ku-xigeenka. Gudigu waxa uu maalmaha soo socda haddii ay baraale ka noqdo uu bilaabi doonaa faafinta iyo shaacinta qorshihii la xiriiray dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland haddii ay baraale ka noqdo. Waa mahadsantiin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.